salaamullaahi calaykum. Halkani waa dunida TV, qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la kulmay baarlamaanka labadiisa aqalcoosina u jeediyey dowladda masar oo ka codsaday soomaaliya inay ku taageerto qorsheheeda webiga niil iyo etoobiya oo arrintaasi ka diyaar garowday caliyare cali guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo arrin qabiil u beddelay xiisadda u dhexaysa fahad yaasiin iyo siyaasiyiin uu ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dilkii kiraan tahliil iyo yaasiin fare iyo fahad yaasiin oo ku fashilmay wareysi ay bixiyeen kadib markay isku khilaafeen kiiska kiraan tahliil. Qodobadaas iyo qodobo kaleto daasan ayaynu faaqidi doonaa u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay soo booqato hamogana subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay baarlamaanka labadiisa aqal ayaa ka dalbaday wada shaqayn degdeg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay xildhibaanada labada aqal kuwaasoo uu casi sharaf u sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday xildhibaanada labada aqal inay ka shaqeeyaan danta Soomaaliyeed isla markaasna ay garab istaagaan dowladnimada. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto halis, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay inay wajahayaan xaalad adag oo u baahan in wax laga qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay xaaladaha Soomaaliya ka jira ee murugada leh, sida dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, amni darada, doorasho la'aanta Soomaaliya ee ku aadan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyo in ay Soomaaliya yeelato dowlad xooggan. Waxuuna sheegay in arrintaasi ay ka xigto oo kaliya Soomaaliya in la taageero dowladda Soomaaliya lana garab istaago. Waxa uu sheegay inuu la imaan doono waxqabad buuxa, isla markaasna uu dalka Soomaaliyeed u horseedi doono guulo wax ku ool ah haddii uu helo garab istaagga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Casa sharafta oo isu xaadiray inta badan xildhibaanada, wuxuu sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dalbaday inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii dowladnimada Soomaaliya sare loogu qaadi lahaa, isla markaasna dalka looga xoray lahaa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin ku hayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda ku nool deegaanada miyiga ee Al-Shabaab ay ka arrimiyaan. Wuxuu ka warramay deegaanadii dhowaan uu tagay ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u istaagaan sidii iskaga xoreyn lahaayeen kooxaha nabadiidka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in maanta loo baahan yahay wada shaqayn buuxda oo lagu wajaho xaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka loo gaarsiiyo horumar dhinaca ammaanka, doorashooyinka iyo sidoo kale dib u dhiska. Dowladda Masar ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsatay inay ku garab istaagto qorsheheeda ku saabsan webiga Niil. Webiga Niil oo ay biyo xireen ka wada Itoobiya ayaa horey waxa uga soo horjeesatay dowladda waddanka Masar, waxayna dhankeeda sheegtay inaysan aqbali doonin biyo xireenka oo ay ku sheegtay inuu yahay mid sharci daraa. Imika waxaa la sheegay in dowladda Masar ay ka codsatay Soomaaliya inay ku biirto dalalka u taagan difaaca xuquuqda dalka Masar ee difaacaya in dowladda Masar ay xaq u leedahay webiga Niil, isla markaasna la diido biyo xireenka ay Itoobiya sameynayso. Haddii biyo xireenka laga sameeyo webiga Niil, waxay taasi dhibaato ku tahay shacabka dalka Masar, kuwaas oo weyn doona biyaha ay helaan, isla markaasna waxaa hoos u dhici doona biyaha iyo nolosha ay helaan shacabka dalka Masar. Sidoo kale dowladda Masar ayaa la sheegay inay muhiimadda koowaad u aragto in Soomaaliya ay qayb ka noqoto dalalka u taagan difaacitaanka xuquuqda dadka reer Masar, kuwaas oo iminka dhibaato weyn ku qaba biyo xireenka la sameynayo. Xiisadda u dhexaysa biyo xireenka webiga Niil ayaa dhowr jeer cirka isku shareertay, waxayna gaaray tagta gacan ka hadal. Fagaarayaasha caalamiga ah ayaa laysla tagay dhinacyada kala duwana, waxay ku doodayaan in midamidka kaleeto uga xaq leeyahay biyo xireenka. Maalmo ka hor ayaa magaalada Muqdisho waxaa yimid ra-iisul wasaaraha dalka Masar, wuxuuna uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka iyo macluumaadyada ayaa sheegaya in dowladda Masar ay dalbatay wada shaqayn cusub oo dhex marta dowladaha Soomaaliya iyo Masaarida. Hore Masaarida waxaa looga xiray iskuulada iyo goobaha muhiimka ah
ee ay magaalada Muqdisho ka maamuli jirtay iyadoo la sheegay in loogu daneeyay arintaasi dawladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale la filayaa in dib loo soo nooleeyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee Masar iyo Soomaaliya, isla markaana la dardar geliyo shaqooyinka muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha horumarinta iyo iskaashiga labada dal. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yara Cali ayaa hadal uu sheegay ku muujiyay inuu kuna saftay Mahad Maxamed Salaad oo ay qaraabo yihiin Cali Yara Cali oo ku magacaaban gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabaya eedeyntii Faad Yasiin uu jeediyay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu difaaciyo sidii uu u difaacayay madaxdii horeeta. Waxa uu sheegay in si buuxda u garab taagan yahay Maxamed Salaad, isla markaana uu diyaar u yahay inuu difaaco. Aniga oo ku dhagan fakarkayga siyaasadeed ee gaarka ah, haddana xafiiska amni ahaan waxaan si buuxda u garab joogaa agaasimaha niisa Maxamed Maxamed Salaad, waxaana kala shaqeynayaa waan difaacayaa inta uu xafiiska fadhiyo sidii aan shalay u difaaci jiray madaxdi asaga ka horreysay, ayuu yiri Cali Yara Cali. Cali Yara oo si aad ugu taageera madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadalkani la sheegay inuu kaga dhigayo mid uu iskaga badbaadiyo xilka qaadis la sheegay inay ku soo wajahantahay. Waxaana la sheegay in xilalka dhowaan ay way doonaan xibnaha maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu eedeeyay wax qaba xumo iyo in ay dowladnimada Soomaaliya ka dhigaan wax aan jirin oo aysan qiimo u yeelin maamulka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsaday xibnihii lagu bedeli lahaa Cumar Finish iyo Cali Yara Cali iyo mas-uuliyiinta kale ee sarsare ee gobolka Banaadir. Faad Yasiin iyo Yasiin Farey qodobada isku khilaafeen waxaa ka mid ah in Ikraan Tahliil ay u shaqeynaysay hay'adda nabad sugidda iyo inaysan u shaqeynayn. Sidoo kaleete waxay isku khilaafeen in Al-Shabaab ay dileen iyo inay dileen nimo siyaasiyiina. Waxa uu sheegay Yasiin Farey in gabadha ay dileen Al-Shabaab sidoo kaleetana meeshay ka wateen iyo halka ay geeyeen midna aan la aqoon, halka Fahad Yasiin uu sheegay inay dileen siyaasiyiin Roble hormood u yahay, kuwaasoo uu sheegay meesha ay ka qaadeen, halka ay geeyeen iyo sida ay u dileen, taasoo ka dhigan in labada mudan aysan isku waafaqsanayn wareysigooda, isla markaasna uu ahaa waxyaabo been ah oo ay soo dhoodhoobeen. Waxay sidoo kaleete labada mas-uul isku khilaafeen qodobada qaarkood sida in maxkamad ay ku wareejiyaan faylka ku saabsan kiiskaas oo la hayo. Waxaana sheegay Fahad Yasiin in aysan jirin wax maxkamada iyo wax guddi oo su'aalo weydiiyay iyo waxay og yihiin oo ay fayl ku wareejiyeen, halka Yasiin Farayna uu sheegay inay maxkamadda ku wareejiyeen fayl ku saabsan sida kiiskaasi u dhacay iyo sidoo kale xogaha ay hayaan. Labada dhinac waxay u muuqdaan inay bixiyeen wareysi afka iskaga sheegeen, kaas oo ay ku heshiiyeen in labada dhinacba ay isku soo dhigaan balse ay isku khilaafeen hab naxwihiisa. Waxaana taasi loo aqoonsan yahay inay tahay sababaha marka ugu horeysaba keeni kara doodaha ku saabsan in raggaasi ay sameeyeen dood been abuura. Wararka kaleeta aynu helay waxa ay sheegayaan in doodaha ay sameeyeen shakhsiyaadkan ay yihiin wax kama jiraan oo ay ku doonayaan inay kiiska ku marin habaabiyaan. Xeelareyaasha arrimaha sharciga waxay qabaan in kada hadalka u dhexeeyey mudane Fahad Yasiin iyo Yasiin Farey ay yihiin meelaha ugu dhow ee laga tixraaci karo kiiska Ikraan Tahliil. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa intaas sidaas iyo nabadgelyo.